nidar ayaan galay inaan saddex cisho soomo, iyadoo aanan weli saddexdii cisho soomin ayaa bishii ramadaan ay soo gashay. Marka ramadaantii kadib dhowr cisho ayaan soomay buu leeyahay oo aan bilaabay. Marka waxaan horsoomayaa buu leeyahay saddexdii nidarka ahaa, mise waxaan horsoomayaa qallihii ramadaan? Wuxuu leeyahay qallaa laygu yeeshay, dabeetana ma qallihii baan soomayaa mise nidarkii baan horreysiinayaa? Nidarka iyo ramadaan kee baa la horreysiinayaa? Ramadaan baa la horreysiinayaa. Waqtigan cibaadadana waa cibaadatun mudayaqa baa layaa, walaysat muwasaca, maaha mid waqtigeedu wax walba aqbali karo. Soomka keliyaha bisha ramadaan ay aqbalaysaa waa ramadaanu, shaaru ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan. Markaasi aakhriday ilaahay wuxuu ihi faman shahida minkum ushahra falyasum. Ramadaan unbaa loo soomi karaa, kadibna nadarkaasaad soo ayaad soo soomi doontaa marka ramadaan laga baxo. Qallaha iyo nadarka haddii la yidhaahdana labada kaadoontaad horeysiin kartaa. Qalluhuna degdeg maaha, nadarkuna waad horeysiin kartaa waana dib dhigi kartaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa ramadaanta waqtigeedu joogay maka.